السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن ونكسن داوضي الميل كستود نقدا ونسان حالك نواي استرتي في حرون تيسكو وادو كل إيها مقالة دهر قيسي حاسمة دلك سوماليلان وانا مركلي يا برنامج كيني حراشة دي حيسها ورقيسي دا تاني ينتي لغسو نقضي أولوليه دورو شوينكا ايكا بلامي قدهان بدلك جمهورية دا سوماليلان كيني وحاو نقونا يا برنامج كيني كواد سو سارع برنامج كنا وحو نقون دوناني كو حرير محمد كو سارع عاو اي برنامج كا قدو بحيسة بدنا يان داو ديال دين كو هيا دان سو قبط قدو كا كواد اينو برنامج كينا كو يبفري دونانا وحاو نقون دونا داو دي هدية تغانين لما نكستو آقل كلا اي حدان تاشكا عد اي عروسكا وحان كو هيا لما نهي وقور اي اي حدة تاشكا سي ورقيسكا سحسوحو ايا مور تاسي كفالونا اي markii ugu horeysay taashka cad ee maanta inta ugu badan aroosyada dumarka caalamka ku nooli ay soo xidhaan waxa arooskeedii ugu horeysay soo xidhatay Queen Victoria markii uu guursaday boqorkii Ingiriiska maamulayay lagu magacaabi jiray Prince Albert bishii February 1840 sababtuna waxa ay ahayd in cadaanka ay iyadu jeclayd wixii waagaasi ka dambeeyay indhaha gabdhaha caalamka way soo jeedatay labiska ay xidhatay Queen Victoria ilaa maantana gabar kasta waxay saygeeda ku adkaysaa in loo xidho sanseerigaasi ababa marad u eeg Mareykanka ee cadaanka ahi iyadoona isweydiintu tahay halka uu ka yimid asalahaantiisu dalalka Hindiya Shiinaha iyo waliba Vietnam waxay qaateen fikradda taashka waxayna midabkiisa ka dhigeen guduud ama casaan maadaama uu guduud ku yahay dhaqanka sumada oo ah farxadda iyo waliba yidid dilada fiican ee dadkaasi Soomaalida iyo Carabta oo wadada salaahan isaga dhowdhinaca ilbaxnimada iyo waliba dhaqamada kala duwan waxba kamay bedelin farsamadii ay sameysay Victoria ee waxay qaateen taashki cadaa Ingiriiska oo ka soo jeedo Queen Victoria diinahan iyo dhaqan ahaan ma wadaagaan haasay yeeshay isweydiintu waxay tahay waxay gabdheheenu sababtaasi ugu qaateen balse ay u qaadan waayeen saxaabadii ay ka soo jeeday aynanu karan dhacalay diinteena suubanisa ee Islaamka iyo waliba ayeeyooyinkeeni dhaqanka oo ay soo xidhan xijaabka sharciga dharkaas turanaba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida leedahay ama baay miskaxdooda ka hal abuuraan dhar ay iyagu xidhaan waqtiga arooskooda ama wase waafaqsan dhaqankeena Soomaaliyeed sida aynu wada ogsoonahay damiirka ninka rag ahi ma aqbali karo sanseyerigaasi ama beeshtaashkaasi shabaga ee ay soo xidhato gabadhu waqtigeeda arooska ahi isagoona soo jiita dadka halkaasi ku sugan indhahooda maadaama aysan ahayn badeecad la soo madhigaayo balse ay tahay boqorad lagu sii gelbinayo hoygeeda warqadii ugu dambeysay uu qoray Cali Cabdalla Saarax ka hor intii aanu dhiman wargeyska saxan saxo ayaa markale amurtaasi wax ka qoray wargeyska saxan saxo bogiisa labaad ku dhaawacay warqadii ugu dambeysay ee uu qoray madaxweynihii waqtigiisa dhamaaday Cali Cabdalla Saalax ee ka talin jiray dalkaas Yemen ayaa waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya telefishinka Al Arabiya oo warqadani baahiyay warqadani oo ahayd warqad gacanta lagu qoray isla mar ahaantaasina uu qoray madaxweynihii geeriyooday Cali Cabdalla Saalax warqadani oo la qoray 3 bishan inuu ku jirno oo ahayd maalin ka hor waqtiga la dili doono ama uu ku dhiman doono Cali Cabdalla Saalax dagaalkii uu kula jiray kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa lagu sheegay marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay marka xigtana dadka Yemen waxaan ugu baaqayaa inaanay ogolaanin isla mar ahaantaasi inaanay taageerin kooxda uu ku sheegay damir laawayaasha ee Xuutiyiinta waxaana sidoo kale hadalkiisani ku sheegay inuu yahay shaqsi ka mid ah shaqsiyaadka iibiyay dalka Yemen isagoo yidhi waxaan naftayda u arkaa shaqsi ka mid ah shaqsiyaadka qiimaha hoose ku iibiyay dalkaas Yemen fashiladani soo bandhigi doonaana waa mid la jirta caruurtayda iyo sidoo kale dadka reer Yemen waxaan anagu baaqayaa inaanay taageerin oo aanay barbar istaagin kooxda maleeshiyaadka Xuutiyiinta kuwaasi oo sheegay inay yihiin argagixiso iyo sidoo kale cadow ku soo duulay dalka jamhuuriyadda Yemen Cali Cabdalla Saalax oo qoraalkiisani sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu barbar taagan yahay shacabka reer Yemen Yemen isla mar ahaantaasina uu taageersan yahay midnimada jamhuuriyadda Yemen halka Xuutiyiintu ay doonayaan inay Yemen laba u qaybiyaan kuwaasi oo doonaya inay la go'aan qaybta koonfureed ee Yemen ta koonfureed loo yaqaano Cali Cabdalla Saalax ugu dambeyntii waxa uu ku soo gunaanaday shacabkayga waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo warqadani arka inuu isku dayo inuu barbar istaago shacabka reer Yemen isla mar ahaantaasina uu difaaco midnimada jamhuuriyadda Yemen khayr ayaan idiin rajeynayaa waanan in salaamayaa dhammaan shacabka Yemen waxaana inoo ballanaa jannada Cali Cabdalla Saalax ayaa qoraalkiisani ku soo gunaanaday intaasi warqadani oo u baahiyay telefishinka Al Carabiya ayaa waxaa soo turjumay wargeyska saxan saxo ee kasoo baxa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa toddoba caado oo muhiim u ah shaqada horumarinta maskaxda wargeyska bartamaha ayaa arintaasii wax ka qoray
wargeyska bartamaha oo soo xiganaya website-ka ka faalooda arrimaha caafimaadka ee loo yaqaan Forbesty ayaa waxa uu sheegay inay jiraan caadooyin aqliga ku garabsiiyo in wanaagsanaado shaqooyinkiisa uu sii horumariyo aqligu waa xubinta ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka marnaba shaqadeedu ma istaagto xataa qofku marka uu seexdo waana arinta lagama maarmaanka ka dhigaysa inuu tamar badan iyo waliba cunno fiican uu qofku siiyo website-ka Forbesty ayaa waxa uu xusay waxyaabaha kale ee shaqada maskaxda ka dhigaya inay fiican u shaqeeyso isagoo qodobka koowaad soo qaatay urdada ubaradu waxa ay sheegeen kuna taliyaan inuu qofku seexdo habeenkii ugu yaraan 7 saacadood maxaa yeelay urdada laant waxa ay saameyn taban iyo mid toganba ku yeelataa aqliga iyo waliba halabuurka qofka qofkana way yareysaa arinta labaad waxbarashadu waxa ay ku jiraan hawlaha ugu muhiimsan ee aqliga kaaba inuu horumar sameeyo ee uu horseeda daraasadaha cilmiga ee la sameeyay waxa ay sheegeen in ardayda wax dhigataa ay kubaca maskaxdoodu ka sarreeyaan kuwa kaleyaan waxba dhigan aqliga sida wanaagsan loo ilaaliyo horumara na uu horseedo inay maskaxdiisu korto arinta saddexaad fikradda daraasadka cilmiga ee la sameeyay waxay sheegtay in fikirka iyo waliba fursadaha nafsiga ay caawiso qofka maskaxdiisa inuu horumaro arinta afraad sportiga ama ciyaaraha qofka sportiga ciyaara waxa maskaxdiisu ka fiican tahay kana caafimaad badan yihiin kuwa kale ee aan ciyaarin jimicsiga kala duwan arinta shanaad shaaha ama waxa loo yaqaan qaxwaha daraasad la sameeyay waxay sheegtay in dadka da'da ah ee aqligoodu wali sii shaqeynayo fiican yihiin ay antoodi ku dadaali jireen cabista shaaha arinta lixaad raashin ama wacunto maskaxda aadamaha waxa ay qabataa hawlo far badan sida fikirka waxbarashada xasuusta sidaasi darteed waxay ugu baahan tahay amarro far badan waxa isticmaasha 20% tamarta jirkaaga ee aad ka hesho raashinka tayada wanaagsan arinta toddobaad fiitamiinka iyo waliba macdan maskaxeedka waxay u baahan tahay fiitamiinada ay ka mid yihiin B12 taas oo nusqaanteedu ay xasuusta qofka wax u dhimayso waxana la mid ah fiitamiin D oo caafimaadka aqliga ilaalisa sidaas oo kale waxay u baahan tahay oxygen iyo waliba macdanta birta walida wadayaal waxaynu ku gudeer jirnaa barnaamijkeena xulashada iyo xisaha wargeysyada qodobada kale ee idin hayna waxa kamida timay hindidu ibaadahan isaga xiran iyo waxa loo yibgeeyaa qayb ka mid ah wadamada Yurub iyo waliba Afrika wargeyska bartamaha ayaa muurtaasi wax ka qoray daawada hadii aad tahay shakhsi isticmaala timaha la isku qurxiyo ama sidoo kale taageera inuu isticmaalo timahaasi warbixintani oo uu baga dhexe ku daabacay wargeyska bartamaha ee kasoo baxa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu kaga faaloonayay dalka Hindiya oo timaha cibaado ahaan la isaga xiro isla mar ahaantaasina loo soo yibgeeyo dalalka Yurub, Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo wargeyska bartamaha oo qoraalkiisani ku bilaabay dadka aaminsan diinta Hinduuska ayaa waxa ay timaha isaga xiraan cibaado ahaan kuwaasi oo ku kulma goobaha macbadyada ama kaniisadaha loo yaqaano taasi oo goobta ugu badan ee ku kulmaanay tahay goob ku taala galbeedka dalka Hindiya xuduudka la wadaago dalkaasi Chinaha gaar ahaan goob buuraley ah waxana arintaasi soo bandhigay shirkadda ka ganacsada timaha kuwaasi oo sheegay inay sanad kasta ka soo galaan bilyan dollar kuwaasi oo loo yibgeeyo dawladaha Yurub, Amerika, Aasiya iyo sidoo kale qayb ka mid ah dalka Ruushka. Dalalka tartanka ugu badan ku jira waa dalalka Chinaha iyo Ruushka kuwaasi oo tartan xoogan ku wada jira isla mar ahaantaasina ku kala tartamaya sidii loo heli lahaa shirkadahani ganacsiga kaaburay timaha Hindiya ayaa sanad kasta ka xaraya dakhli aad u xoogan goobaha ugu badan ee ka helaan waxaa la sheegay in ay yihiin 10 macbad oo ugu waaweyn dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale kuwa yar yar oo soo raaca ardanka kale dadka reer miyiga ayaa iyaguna timaha ka ganacsada iyagoo u soo gudbiya shirkadaha timaha nooca ugu qaalisan waa nooca sida tooska qofka looga xiro kaasi oo qofku dalabka bixinayo inuu ogol yahay timihiisa in laga ganacsado iyo in kale nooca ugu jabanina waa nooca ku hadha gafeedha uu qofku isticmaalo iyo marka uu timaha iska xirayo ama sidoo kale uu feeranayo kuwaasi oo la sheegay inay qiimo ahaan ka jaban yihiin kuwa sida tooska looga soo xiro qofka ganacsigani ayaa ah ka laga sameeyo timaha la isku qurxiyo ee dumarku isticmaalaan waqtiga aroosyada iyo xafladaha sidoo kale balse dalka Hindiya ayaa waxaa ka soo gala dakhli aad u xoogan dhanka kale dadka reer miyiga ama baadiyaha ku dhaqan ayaa iyaguna sidoo kale timahaasi ka qayb ah sidii looga ganacsan lahaa sanad kastana waxaa laga xarayaa dhaqaale xoogan kaasi oo dib ugu noqda dalka
هندية يدول لوسو يبقى يو دالكا يكمديهين يوروب قيبا كمدا سيدو كالد دالكا تشينا روشكا يو كودهان قاردة أفريكا أمريكا يأشيا اسكوصاو دوبار انتاني عجيبكا ورقيس كبرتمو بقي سردحكو دابعي ايا نقوني سمركو غور ريسي إلا شاعي يتمهاني عدا كغناسة إيا سيدو كالهال كرسمية هالاقا كينو تاسي او داد بدنو سومالي دو اي كوشرتاي استعمالان وقتية داروسكا إيا سيدو كالي حفل ده هكارك إيا قبصانيان هاوينكو داوضي الولي وحينكو كودة جيران برامج كيني حول شاد يحيسها ورقيسي ده قضبك لو حيسة بدن اي اي نوسو صعدة بل سي قضب كان وقت حاضر كاني كعانت اي دا كوشرا وحاوي هاي حالكي اي اي نقون اساس سفارة دا عصوب اي مرايكن كو كو يالان اي مقالة دا قدوس اي ودن كا اسرائيل ورقيس كا جمهوري اي امور تاسي وحكا قوري wargeyska jamhuuriya warbixintani ka faalloonay ayaa waxa uu ku bilaabay warbixin uu buga dhexe ku daabacay wargeyska Washington Post ee ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa waxa lagu sheegay warbixintani oo la daabacay todobaadkii hore ee dhaafay oo ka faalloonay shakhsi uu qabilsan diblomaasiyadda iyo siyaasadda wargeyska Washington Post ee ka soo leeyahay Adam Tyler waxa uu sheegay goobta loo rari doono safaaradda dalka Mareykanka oo inay noqon doonto goob 1999kii madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Ronald Reagan ay ku wada heshiiyeen isaga iyo dalkaasi Israel in laga dhigo safaaradda dalka Mareykanka ku yeelan doono dalka Israel gaar ahaan goobta uu hadda Mareykanku aqoonsaday caasimadda dalka Israel ee Quds Mr. Adam Qurays oo qoraalkiisana sii wata ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi kadib markii muddo dheer laga baarantay ay dabayaaqadii xukunkii Ronald Reagan uu noqday mid daqan kale isla mar ahaantaasina si toos ah ugu heshiiyeen kaasi oo muddo 99 sanadood ay qeexayay in safaaradda Mareykanku kareysnaato halkaasii sanad kastana waxa laga bixiyaa dhaqaale ahaan ku dhawaad $1 million dhanka kale waxa uu soo bandhigay in saxiixa uu ku qayb ku lahaa safiirkii waqtigaasi u joogay dalka Israel dalkaasi Mareykanka kaasi oo lagu magacaabo jiray William dhanka kale waxa uu mastaraada soo bandhigay qoraal la tibaxay qaabka heshiiska loo kala saxiixday kaasi oo sheegay in dhinaca Mareykanka uu matalay xubnaha diblomaasiyada uu horkacayo safiirka Mareykanka oo fadhiyay waqtigaas Israel iyo sidoo kale dawladda Israeliyiinta oo matalay xubnaha kale oo diblomaasiyada dhanka kale dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in goobtan ay ahayd goob qadiimi ah oo ku taalla magaalada Quds la mar ahaantaasina ay xaafad ka tirsan magaaladaasi taasi oo ilaa hadda aan cid deganayn balse Mareykanku waxa uu wasteeyay 1999kii inay noqoto goobta uu Mareykanku ka dhigan doono deegaan ahaan iyo safaaradda uu degi doono safiirka dalka Mareykanka oo fadhiisan doona caasimadda waqtigan loo aqoonsaday dawladda Israel ee leedahay Quds Mareykanku waxa uu sidoo kale soo bandhigay in goobtaasi ay hore ugu yaaleen goob loogu talagalay in laga dhigo qunsuliyadda dalka Mareykanku ku yeelan doono waqtigaasi dhulka Quds iyo sidoo kale goob kale oo yadna ku dhow halkaasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan shaqaalaha dhismaha qunsuliyadda ku sugan goobtani ayaa la sheegay inay kala yihiin laba xaafadood kuwaas oo aan deegaan ahayn wax badan kala fogeyn waxaana la kala yiraahdaa goobta koowaad oo ahayd Tanu Buyuut iyo sidoo kale goobta labaad oo loo yaqaan Tanuun oo ku taalla isla magaalada Quds waana xaafadaha qadiimiga ah ilaa hadda aanay deegaan ahayn cid rasmi deganayn sida dawladda Mareykanka ayaa waxa go'aankani uu sidoo ku fududay oo ku fuli karaa uu noqonayaa in Master Trump uu go'aansaday in halkaasi laga dhisi doono taasi oo la sheegay in amaankayga hor loo sii hubiyay isla mar ahaantaasina aan deegaan ahayn dadku ku badnayn Washington Post oo qoraalkiisan sii wata oo jamhuuriya soo xiganayay ayaa waxa uu sheegay xubnaha u qaabilsan diblomaasiyadda dalkaasi Mareykanku ay goobtan isteeyeen isla mar ahaantaasina ay noqon doonto goobta laga dhisi doono safaaradda uu Mareykanku ugu talagalay in laga dhiso caasimadda Jerusalem ee dowladda Israel hadda loo aqoonsaday ee dhanka Falastiiniyiintana looga yaqaano magaalada Quds isku soo wada duuba arrintan ayaa ku soo beegmaysay kadib markii maalinimadii 47-aadkiina dhaafay uu Trump ku dhawaaqay inuu si toos ah u aqoonsaday dowladda dalka Israel caasimadeedu inay noqoto magaalada Quds ee dhanka Yuhuudana looga yaqaano Jerusalem warbixinta cajiibka ee daawada ku haya ayaa waxay noqonaysaa cilmi baaris la sameeyay ayaa waxaa lagu ogaaday in hadii aad la saaxiibto ama aad wax la cunto dadka cirka weyn ama aad cuntada badan inaad isaga la mid noqon doonto wargeyska jamhuuriya ayaa amurtaasi markale wax ka qoray warbixintani oo boga labaad ku daabacay wargeyska jamhuuriya ee ka soo baxa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa ayaa waxaa la ciwaan looga dhigay qofka amateedku u furan yahay oo aad la saaxiibtaa waxa uu ku saameyn karaa inuu amateedkaagu furaado waxaana warbixintani lagu sheegay cilmi baaris ay sameysay jaamacadda la yiraahdo Cornell University taasi oo kaashanaysa xarumo caafimaad kuwaasi oo waqti qadaa ku casuumay 28 arday taasi oo loo qaybiyay 4 kooxood kooxda koowaad waxaa la raaciyay shaqsi iska dhigaya inuu cuntada caafimaad ka raadinayo kaasi oo cunaya salaarka oo khaliya iskana diidaya baastada
cuntada lagu casuumay oo ahayd baasto iyo salaar waxa kooxda labaadna la raaciyay office ka dhigaya isla mar ahaantaasina xidhan maryaha lagu jilo ama lagu muujiyo inuu qof yahay qof buurankaasi oo iska dhigaya qof u baahan cunto fara badan oo ay ka mid tahay baastadu halka qofka saddexaadna laga dhigay qof aan xidhnayn dharka lagu jilo qofku inuu buuran yahay kaasi oo dooranaya cunto aan dux lahayn isla mar ahaantaasina raadinaya cunto bila dufana kooxda afraad ayaa waxa la raaciyay qof ama teedkiisu furan yahay kaasi oo ah qof cunto badan isla mar ahaantaasina soo bandhigaya cuntada uu cuni karo daraasadani waxa ay soo bandhigtay in qofka ama teedku ka xidhan yahay uu saameyn karo qofka uu ama teedku furan yahay kaasi oo haddii aad wax meel wax kula cunto qof ama teedku furan yahay ay daruuri tahay in aad isticmaasho cunooyinka uu isticmaalay balse waxa uu wargeysku ka digay in aad isticmaasho cuntooyinka culculus ama kuwa duxda leh kaasi oo dadka ama teedku furan yahay ay qaadan karaan balse aad aanad isticmaali karin waa haddii ama teedku ka xidhan yahay dhanka kale cilmi baaristani waxa ay muujisay inuu qofku ka digtoonaado isla mar ahaantaasina uu ku talagalo cuntada uu taageero inuu ka raadiyo liiska la soo hordhigo ee ay ku qoran yihiin cunooyinka uu kala dooranayo qofkani haddii aadan dooq lahayn waxa aad ka dooran kartaa ama aad eegi kartaa dadka kugu xeeran kuwaasi haddii ay yihiin dad ama teed furan waxaa daruuri ah ama macquula inaad noqoto qof ama teedku furan yahay fiiro gaara haddii aad rajaynayso ama aad doonayso inuu ama teedkaagu furaado fadlan la saaxiib qof ama teedkiisu furan yahay kaasi oo cunno badan daawaday waxaan warbixin kaaga haynaa mudaharaadda waaweyn oo ka socda qaar ka mid ah wadamada caalamka islaamka daawadayaal warbixintani waxaynu ku eegi doonaa qaybo ka mid ah caasimadaha caalamka islaamka iyo sidoo kale dowladaha carbeed oo mudaharaado xooggani ka socdeen tan iyo maalinnimadii arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay taasi oo wacdeeyey madaxweynaha dalka maraykanka donald trump inuu aqoonsaday caasimada jerusalem ama magaalada quduus loo yaqaano caasimada dalkaasi israa'iil magaalooyinkiisu soo baxay xooggani ka dhacay waxaa ka mid ah caasimada dalka turkiga ee ankara iyo sidoo oo kale istanbul oo ka tirsan isla turkiga magaalooyinka kale ee banaanbaxyada waaweyne ay ka dhaceen waxaa ka mid ah caasimadaha dalka indonesiya tunuusiya morocco urdun iyo sidoo oo kale dalka masar caasimadiisa qaahira taasi oo ay u dheereed inay ardayda isku soo baxay ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadaha ay ka mid yihiin jaamacadda al-azhar iyo sidoo oo kale jaamacado kale oo ku yaala dalkaasi masar dhanka kale magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar ayaa mudaharaado xooggani ay ka socdeen tan iyo maalinnimadu trump ku dhawaaqay arrintaasi oo ahayd arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay taasi oo ardayda jaamacaduhu ay si talantaaliya u sameynayeen mudaharaado xooggan kuwaasi oo aan kala go'aynin 24 saacadood tani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyneyaasha dalka turkiga rajab tayyib erdogan iyo xubno kale oo ka mid ah boqorada carbeed ay ku baaqeen in la sameeyo isu soo bax xooggan kuwaasi oo lagaga soo horjeedo amarka uu trump ku bixiyey inuu aqoonsaday caasimada magaalada qudus ee caasimada dalkaasi israa'iil uu aqoonsaday waxaana mudaharaadadaasi halku dhigyadoodu ay ahaayeen eegan mayno magaalada qudus oo la qaadanayo balse waanu difaaci doonaa dhanka kale dowladda maleysiya ayaa sheegtay inay diyaar la tahay haddii loo baahdo in la isticmaalo awood militari taasi oo loo isticmaalayo magaalada qudus sidii looga xorayn lahaa dowladda yuhuudda ama dalkaasi israa'iil donald trump ayaa arrintan ku noqotay cunaqaba taasi oo ilaa hadda uusan ka hadlin balse donald trump waxa uu ku adkaysanayaa inuu dhaqan geliyo go'aankiisani ahaa inuu aqoonsado caasimada israa'iil uu ka dhigo magaalada qudus ee barakaysan taasi oo ay kumanaan iyo kumanaan muslimiini sanad kasta isu dayaan inay tagaan balse dowladda israa'iil ayaan ogoleyn in halkaasi la imaado balse arrinta foosha xun le ee soo baxday ayaa ahayd wafdi ka tirsan dowladda baxrayn oo si dhumashaha ku tegay dalka israa'iil kuwaasi oo soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada qudus ee barakaysan kuwaasi oo ay la socdeen saxafiyiin ka mid ah telefishinka loo yaqaano israa'iil qaybtiisa labaad kaasi oo ay duubayeen socdaalka hogani waxaana wariyaha la socday uu soo bandhigay goobaha ay mareen taasi oo si xaraga leh ay ugu dhex dawaafayeen ama ay ugu taxtaxaashayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada qudus oo ay ilaalinayeen ciidama yuhuuda kuwaasi oo gelbinaya waftigani oo ka koobnaa 24 xubnood ugu dambeyntii waxa ay soo gaadheen masjidka barakaysan ee aqsa kaasi oo uu diiday ninka kamida gaarka masaajidkaasi taasi oo uu diiday nin kamida gaarka masaajidkaasi isagoo marka hore weydiiyey cidda ay yihiin iyagoo sheegay inay yihiin wafdi ka socda dowladda islaamka ee baxrayn se waxa uu sheegay in uu ku yidhi waxaa doonaysaan inaad qudus u aqoonsataan caasimada dalkaasi israa'iil balse baxrayn waa ay ka wafdiga baxrayn waa ay ka gaabsadeen waanay ka gows qabsadeen inay taasi caddayaan waxaanay isu dayeen inay galaan balse shaqhsigaasi geesiga ahi uma u ogolaanin inay galaan masaajidka isagoo ku qanciyey inay dib ugu noqdaan goobtii yuhuudda ay ka yimaadeen
وافتيغاني ايا واحاي شاقين نيسيدين ورقد كسعوتي بقور كدل كاسي بحرين بقور حامد بن عيسى كاسي او تباحي يي اسلام راهان تاسينا اي ورقد داسي ورديقنايد اسرائيل ني يا بحرين ني سسامحان اسلام راهان تاسينا اي عفيان وحي ديباتا صور دعمرتي كاسي او بقور كشاقين ودونيين لسامي يوحي دي وناكسن دولة يهودة اسرائيل تاني ايا موچن اي ساسي دلالك اسلام كاركو دايقو ترتميان اي قعنصار لياشن دولة يهودة بلسي waxaa laga dursugayaa kulanka ururka islaamka ee ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale kulanka jaamacadda Carabta ee isna ka socda magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar adanka kale waxa maalinta 15ka bishan loo qoondeeyay inay noqoto maalin loogu duceeyo isla mar ahaantaasina loo aqoonsado maalin duco loo oogi doono dadka Falastiiniyiinta iyadoo caalamka islaamka oo dhan laga iclaamiyay adanka kale رئيس الوزراء دلك إسرائيل بنيامين نتنياهو ومالين نمدي أحدي كاري دلك سي فرانسيسكا يا شرجراي دواي ودا قبتاني ساقا يسيدو كلمد حوينة دلك سي فرانسيسكا إيمانويل ماكرون وحاو شاقاي إنو خوقن يي صاحبك نتنياهو إنو كاقاب صدو قوان كاسي سلمرهان تاسنو نسيدك داقو قادنين ماركيو ماكرون دمستي وحا مكريفون كاقاب صدو نتنياهو ساقاو شاقاي إنانو قوان كاترامون النقون دونين مدسحاي اللاي انت iso goobaha loogu talagalay kaasi oo sheegay inay ka mid yihiin maxkamadda sare ee dalka Israa'il aqalka baarlamaanka ee dalkaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ugu dambeyntii inuu saxiixo madaxweynaha dalkaasi Israa'il isku soo wada duubo arrintan ayay ilaa hadda keentay mudaharaad xoogan oo ka socda caasimadda Islaamka taasi oo ay dalal fara badan ku soo biirayaan baaqada la dirayo dhanka kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaan ogolaan doonin inay Quds noqoto goob looga taliyo isla mar ahaan taasina caasimadu noqoto dawladda Israa'il kaasi oo sheegay inuu Mareykanku meesha ka saari doono xasiloonidii ka dhaxaysay dalalka Israa'il iyo Falastiin hadii go'aankani uu dhaqan galo balse ilaa hadda lama garanayo Trump sida uu dhaqan gelin karo go'aankiisani Trump ayaa noqday duuliyay isku dayay inuu kiciyo diyaaradaha aanu garanayn tabti loo kicin lahaa balse waxa uu ku tala jiraa inuu kiciyo maalin maalmaha kamida dawladda waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay kaba wuxuri doonto ayda la shaqaysa askarta iyo waliba sirtoonka wadankaasi wargeyska hubaal ayaa muurtaasi ka faaloonaya ayda tobran ee booliska ingiriiska ayaa dhibaato kala kulantay kabaha loo sameeyay in loo xiro marka la baarayo guryaha dadka muslimiinta ah iyo masaajidada si loo ilaaliyo shucuurta muslimiinta oo ayda uu aaminsan inay yihiin wax nijaas ah jariirada Sunday Times ee ka soo baxday dalka Ingiriiska oo warkan daabacday ayaa ku warantay in khabiirada iyo taliyayaasha sarsare ee booliska dalkaasi fadhi culus ka leeyihiin sidii ay dhamaan xoogga booliska howlgaladooda ugu sameyn lahaayeen iyadoo la ilaalinayo sidii aanay ciriiri u dareemin dhamaan diimaha iyo xadaaraduhu talaabadan ayaa lagu fulin doonaa dhamaan gobolada Eagland Wales iyo qoyiga Ireland marka la gaaro dhamaadka sanadkan talaabadan cusub ay ku dhaqaaqeen booliska Ingiriiska ayaa ka dambeysay kadib markii ogeysiiska ay dhawaan soo saareen boolisku ka cariisiyay isla markaana ay cabasho ka muujiyeen muslimiinta dalkaasi ogeysiiskan ayaa haamid uu ku dhijisan yahay ama uu ku sawiran yahay ay yar oo fuushan koofiyada sarkaal booliska dalkaasi ah aygan oo sida ku xusan ogeysiiska daadisu tahay 6 bilood ayaa keenay in muslimiinta dalkaas badan koodu diideen inay ku dhijiyaan goobaha ganacsiga iyo meelaha sida gaarka ah loo leeyahay taasoo ay ku macneeyeen in iyaga lagu quursanayo runtii arinta booliska dalkaasi waxa uu ka warbixiyay cudurdaar rasmi ah waana laga bedelay goobaha muslimiintu ku dhaqan yihiin ogeysiiskaas ayagu ku sawirnaa booliska dalkaasi iyagoo taamaanka ku haya ayaa waxay go'aansadeen in dhammaan ayda tababaran ee gelaya goobaha muslimiintu leeyihiin loo sameeyo kaba u gaar ah dhanka ciyaaraha daawadayaal hadaynu jaleecno kooxda Real Madrid ayaa waxay dhamaysatay saxiixeedii ugu horeeyay bisha January ee soo socota kabtanka kooxda Real Madrid ahna difaaca kooxdaasi ee Sergio Ramos ayaa xidigaha isku kooxda yihiin waxa uu ku wargeliyay in kooxdu dhamaysatay saxiixeedii ugu horeeyay January sida ay wararku sheegayaan Sergio Ramos ayaa xidigaha Los Blancos uu sheegay in kooxdu dhamaysatay saxiixeedii goolyahanka kooxdaasi Atletico Balbo ee Kepa Arrizabalaga warkan ayaa farxad gelinaya taageerayaasha kooxda Man United kuwaas oo ka warwarsanaa in Real Madrid ay markay u dhaqaaqi doonto saxiixa goolhayahooda David Dee kaasi kuwaas oo isku dayay inay
هرمر سوه شو سهي حيسا لكن سيدا لسوحي غان ايو لكن سيدا لسوحي غان ايو ورقيسك غول الريال مدريد ايا غوان ستاين ايو داقاق دو غول هايها بالبو تاسيو هاتان دمي ستاي سيحي حيدي كابتر رامو سيال لأمي سيحي انو حيديقا هايسكو كوح ديهين وشيق دونو ان هشيسكي غول هايها دا اير كاهي كو ايمان اي الريال مدريد و هاتان دمي ستاي وحاين تاسي ده ان كي باري سنبلاك وواح صديحي لباتن جير ترتنكي يوروب ليغا انو عيارين كوح ديسا تاسيو لمعنا انو ريال مدريد كحياري دونو ترتنكا جامبيورز ليغا حيديقاهان اي ريال مدريد كوهاشي لعاكا يرتيهي كو دوني سي دي تياغو ما دامو اي كليا تبيحي ساي تدوبية 8 مليان او يورو حالكي اي دي تياغو كو دوني سي بقول مليان او يورو عريسة بلاغا اي هاتن كوح ديسا عصب كبيري دونا بلوغا بيشة دنبي مركاسي او فرمي دونو سوق كليبس این تاسی داوودی ال وحی نکسو که بگوین این نامه به نکسو افمیرن برنامه کنی حلاش داده یه حسه و رجیسی داره و تطبیقات کنی سی تو سوگه داوودی سین شاشه داد تلفیشن که عالم گیستار تیفی کلی های مکالمه ده رجیسی عاصمه داد دلک سومالان برنامه کنی و حال کنی دی نکسو دیاریه دی نرن سعودی نه یعنی کو حریم محمد کوسارا تنیه این تی نمرکله کو کل می دونه برنامه کنی بدلا می ده و حنیت کجت جیارن کیجا سلام علیکم و رحمت الله تعالا